qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobollada galbeedka Soomaaliland oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa waxay ku baaqeen in adkeynta amniga dhinac looga soo wada jeesto, waxaana ay hambalyeeyeen hannaankii loo soo afjaray ciisadii ka tagnayd bariga Boorama. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in wadahadal lagu soo afjaro ciisadaha koogan galbeedka magaalada Boorama, waxaana odaya dhaqameedkani taageero u muujiyeen Soomaaliland. Waxaan leenahay nabadgelyada gobolku waa boqolkiiba boqol, aad bay u fiican tahay, waa la wada ilaaliyaa gobolka oo dhan dadka degani. Sidii ay kolkii ugu horreysayba Ilaahay ugu dhib yareeyey ee qoladii ugu horreysayba markii ay soo galeen wixii uu Ilaahay uga soo afjaray xagga bariga, inaan uga mahadnaqno kuwa dambana waanu ducaynaynaa, inta ku maqanna waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay dee waakii beelaha barigu arrimoogii way galeen oo waxay dee yidhaahaan wax hore maama hore u jirtay bay yidhaahaan bilcan nin laale baar qabnan nin laa qabsada yaa loodhan jiray, way soo qabsadeen, waan ugu mahadnaqaynaa. Beelaha galbeedna way ku jiraan, Allaah ku guuleeyaan leenahay. Warku halkaa buu nagaga dhan yahay. Waxa kale oon u gudbinaynaa xukuumadda hoggaaminteeda sare in Beelaha Maxamed Cabdi markii ay ku jireen arrimaha waqooyiga, shaqaaqooyinkii dilka iyo kuwii gargaaraba ay wax tabashooyin fara badan oo xukuumadduna si u waajahday beeshuna ay maaragtay kaga jawaabtay hadallo adadayga, waxaas inay tahay shaqada ka dhaxaysa ummadda, laba aan shaqa ka dhaxayni inaanay isku dhicin. Sidaa darteedna wax la soo afjaray ay ahayd cafukalla ama salaf. Waataan soo dhaweynay xukuumadda iyo wafdidii wasiirada ee bar galbeedka Beelaha Maxamed Cabdi iyo dilkii ka dhacay waa tii dee aan soo dhammaynay, si fiican bay u soo dhammaatay. Tii beerah ee bariga gargaaro bari sarac beeran iyo bustaano baxaya iyo dowladda ku soo dhaweynay go'aankeediina ku qaadanay, taasi waxay ku tusinaysaa ogolaanshaha aan ogol lahay go'aamada dowladda. Wixii dhimana inuu sidaa u dhammaystirmo ayaan cid walba insha allahu tacaala ka rajaynaynaa. Annagu waxaan nahay in caaqiliintii gobolka Isilil ama shaqaaqayaashii ka dhacay wadajir ee dilka ahaa raggii qaybta ka ahaa baanu ahayn. Arrintii waxaanu u sheegaynaa marbay dee lixjaladu way adag tahay ayaanu iskaga hor imanay xukuumaddu isku yar way weydaaranay, laakiin arrintii ugu dambeynna waynu soo afjarnay, way iska dhammaatay. Xukuumadda wixii annaga qalad naga tegay waan ka raali gelinay, hawshiina waynu iska soo dhadhaweynay. Waxoogaaga dhimanna waxaanu sugaynaa in Ilaahay uu nagu geeyo soo afjaranto. Waxaana gacanta ku haysa xukuumadda oo aanu daba joognaa sidii ballanka ay ku qaadeen. Soomaaliland oo gaar ahaan gobolkan Awdal meeshii lagu dhisay lagu aasaasay ee maxaan ku yidhi xigaa lagu magacaabay iyaan joognaa, waa meel barakaysa, debelaayo kama arag. Wanaag baan ka aragnay wanagaa ku dhisanee daaraha dhaadheer ku leh. Sidaa darteed kuwii bariga bariga Boorama ahaana sida sharaf leh wax ku soo afjareen, haday suldaana tahay iyo haday tahay maxaan ku yidhi xukuumadda inta ka socotayba iyagana mahadnaq baan u jeedinaynaa iyo jabeedda lafteedii. Talabaadna ay nagu hadhay ee maanta xukuumaddii Soomaaliland ee madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliland iyo wasiiradii gobolku ay hoggaaminayaan u joogaanna, waxaan u rajaynaynaa sidaa ay u ballameen ee ay ugu wada hadleen in Ilaahay u soo fududeeyo oo ay u soo gabagabowdo oo nabadgelyo ay ku soo dabaalaan ayaan ugu ducaynaynaa xukuumadda Soomaalilandna. Waan uga mahadnaqanaa kaalinta nabadgelyo ee ay ka gashay ee ay u hurtay ee maanta ay ku jiraan. Waan ugu mahadnaqanaa wafdiga jooga hadday tahay, haddii madaxweynaha tahay, iyo intii hawsha gashay oo nagu mahadnaqanaa. Ciil tire wararka warbaahinta SBC Boorama.